سلير بارو إن الكبرى رجيو وحيتها بيشنا كتيرنو وبيشي محرم أما أن نو سكرها سنة كهجرة وبيش أوه الرئيس بيشني وحاجر عبادات سجوني أو حرن والله باين إن كبر رجنو وعن النبي صلى الله عليه وسلم إنه يري أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم صون للصوم رمضان كذب مرك رمضان لقي ماده صون للصوم وحوقف فضي بدن صون كبش محرم بش صون كذا وقف فضي بدن تاسي وحي تلمام يساعدني كريكرته إني بش بدن كذا صومت انتو أودي كالروح إنه بش كصومه تاسي فضيلة ده سيت الماميس وحقيقة السجوني يومنان أوله لما الموت ومالك بيشو سجلت هاي هي مالك أي توانت مالك أي توانت هاي ويوم عاشوراء نبي جينا كهر صلوات ربي وسلام عليه انت الله الصوص صارين جاهلية دي عربته ويسومي كرين نبي صلى الله عليه وسلم قال هذا المدينة مركو يمد يسوي صوهي جرودي وحقوق يمد ويسسكي يهودي مقالة المدينة دقنا وصومي يا مالنكاس مركاسو ويدي ما حدو صومي سان وحي لهذين ومالنك إله النبي موسى بدباديي فرعون هلاقي ساستراديت بانو صومينا نبي صلى الله عليه وسلم نبي موسى أنا قاعدين كحقنا أنا قاعدين كحقله واصومي نبي صوم كذا نوا أمر أمده سووا نوا صومي أمدي سنوا أمر النبي صلى الله عليه وسلم مالك إلا الصوم إنت عن رمضان كلا واجبين مالك صوم كذا واجبوها يوم عاشوراء صوم كذا واجبوها وهذا على مال ما كم إذا markuu waagu bariyay kadib inuu nabigu sallallahu alayhi wasallam ogeysiis bixiyay oo uu yiri ninkii aan wax cuninow maanta soon waa caashuure ninkii wax cunayowna maalinka inta ku laaban soomana oo afhayso yaani cunto danba ha cuni waxa hadiista ay ka qaadanayaan inay waajib ahayd ramadaan ka hor ramadaan markii la waajibiyay kadib waxay soonkeedu noqotay sunno noqday waajibnimadii baa laga soo dejiyay wuxuu noqday sunno cidii rabtana soomi cidii rabtana iska dayn karto waxa nabigeena sallallahu alayhi wasallam ka sugan marka maalinkaas yahuudu soomi jirtay isaguna soomay ummadana amray gadaal dambe nabigu sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri sanadka uu dhiman doono waxirka dhimashiisa waxirka hor la in baqiitu ila qaabilin la asumanna at-tasi'a wa nabi sallallahu alayhi wasallam hadaan gaaro sanadka soo socda waxaan soomi doonaa sagaalaadka bimaana maalinkii tobnaad oo dhaqan yahuuda iyo lagu arkay oo nabiguna waxay ahaan ugu yimid oo sida uu ku waafaqay ah yaa waxa gadaal ka yimid dhaqankii yahuuda iyo khilaafa iyo nasaarada nabigu sallallahu alayhi wasallam marka wuxuu yiri hadaan noolaado sanadka soo socdoon gaadho sagaalaadkan soomi doona culimadu waxay ka fahmeen tobnaadkii meesha lagama saarine sagaalaadka iyo tobnaadka la isla soomaya oo caashuraana waa la soomi maalinka ka horeysay sagaalaadkana waa la soomaya si loo khilaafo yahuuda loo khilaafo haddaba sida sunnada wax weeyaan in labada bari la wada soomo maalinka sagaalka iyo maalinka 10ka haday maalinka sagaalaad ku dhaafto Abdullah ibn Abbas waxa ka sugan inuu yiri maalinka 10aad iyo maalinka ka dambeeya soon bimaana si aad wali u khilaafto macnaha hadaad sagaalaadka ka gaari weydo oo 10aadka soonto 11aadkana ku dar marka
sunnadu waa sidaas markaan baadhista bishu xilligay dhalatay muxaram ilaa ay anta macluumaadkan hayo caalamka islaamka qaarna waxay leeyihiin habeenkii arbacaday dhalatay oo arbacaday bisha muxaram kow ahayd waa bimacnaa maanta 8 way markaa caaway 9 tahay sagaalaadkii waa khamiista berri ah tobanaadkuna waa maalinka jumcada ah sidaasi waa aragti qayb ballaadhan oo caalamul islaami ka mid ah caalamul islaami qaar ka midana waxay leeyihiin waxay dhalatay khamiisti oo maalinta khamiistay kow ka dhahayaan saas daraadeed sagaalaadku wuxuu noqonayaa iyaga marka la fiiriyo jumcada tobanaadkuna wuxuu noqonayaa sabtida labada aragti baa caalamul islaami jirta haddii marka innaga inta badan aragtida hore sugan baan raaci jirnay in berrina la soomo jumcadana la soomo haddaad heli karto inaad khilaafkaba ka baxdood 3 beri wada soontana ka sii fiican khamiista jumcada sabtida haddaad isku darto warkaagu meel buu yaallaa markaas yaa muran kuma jirtid adugu marka dad 3 isku dari kartaan isku dara haddii kale berri iyo jumcada khamiista iyo jumcada alla sooma insha allahu tacaala ajirka ku jira nabigu wuxuu ku sheegay sallallahu alayhi wasallam maalinka tobnaad ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qablaha yani ilaahay waxaan ka sugayaa buu ajir kaga rabaa in maalinka tobnaad soonkeeda ilaahay ku dhaafo ku saamaxo sanadkii ka horeeyay dambigii la galay marka sanad dambigeeda waa marka waa ajir weyn haddii aynaan soomi karaynin inteeda badan labadaa beri aan ku taagsanno insha allahu tacaala taasaan idin baraarujin rabay jazakum allahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh